وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجف كيس او حنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومع المهندس محمد علي ويدينا سعودسينسة مدد جغرافيا فصل الضلبات الدكسية دسرة هل كان جلس حطانا وبرنامج كني كبر هودة وكدا وطان تيفيق قرن كنا دقيستان إذا عاد الراديو هرقيسة أرضي عشر كي عشر كن كهرية وحنكو سوتشرنا شابتر كني الشنات وها سومالنا جغرافيا waxaynu qaadanaynaa maanta leesanka 9aad beejka uu ka bilaabmayna waa beej 117 10kii kan ka horeeyay waxaynu ku soo qaadanay economic activity of Somaliland dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Somaliland saddex baynu soo kala qaybinay dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Somaliland agriculture livestock iyo marine resources waa beerihi xoolihi iyo khayraadka badda waxa aynu hadaba soo qaadanay oo ino soo dhamaaday in istul taagnaa si fiican u faahfaahin labada horo ah agriculture-ki oo beerihii iyo livestock-ki agriculture-ka markaynu qaadanay waxaynu beeraha u kala saarnay laba beerood laba nooc oo beer ah maxaynu niri nooc waa nooc loo yaqaan beer waraabka nooc kalena waa nooc loo yaqaan beer roobaadka livestock-ki baan soo qaadanay xoolaha xoolaha waxaan niri 105 Population ka Soomaalina waxay ku tiirsan yihiin xoolaha nool kuwaas oo ugu tiirsan directly oo si toos ah ugu tiirsan kuwa directly ugu tiirsan waa kuwa dhaqanaya emiga jooga qaarna maxayna waxay ugu tiirsan yihiin indirectly kuwa annu indirectly bay ugu tiirsan yihiin waa kuwa magaalada sidee indirectly ugu tiirsan yihiin waxay ugu tiirsan yihiin waxay waa kuwa qolada hiliblaha hilibka iibinaysa xadka caanaha iibinaysa xoolaha nool iibinaysa qolada soo dhami waxay ugu tiirsan yihiin in directly hadaba maanta casharkeena waxaynu ka sii bilaabaynaa marine resource oo ah qaybti saddexaad ee economic activity-ga oo ah khayraadka badda hadaba intaynu casharkan ku guda jirno waxaynu ku baranaynaa khayraadka badda ee nu leedahay inta nooc uu kala baxo waxa kale inuu ku bar qaadan doonaa marka inuu khayraadka badda dhameeyno khayraadka badda waxa kale inuu qaadanaynaa transportation and communication oo inoogu xigi doona waxaynu si fiican u baran doonaa marka aynu casharka ino dhamaado noocyada transportation-ka iyo communication-ka hadaba waxaan ka bilaabaynaa casharkeena maanta marine resource waa yahay hadaba arday waxaan leenahay marine resource in Somaliland khayraadka badda ay leedahay Somaliland Somaliland has been near coastal along 850 kilometers Somaliland waxa ay leedahay xeeb dhererkeedu dhul badeed dhul dhererkeedu yahay imisa 850 kilometer the coastline extend xeebtaas hadoo waxa ay fidsan tahay bay nidhi low yaado into the west low yaado ah galbeed to eraanyo into the east ilaa iyo ceelaanyo waa laba dekedo dekeda low yaado ama iyo ilaa ceelaanyo ayay fidsan tahay oo kala bari ilaa galbeed Somaliland has difficult marine resource. Hadaba Somaliland waxa ay leedahay khayraadyo dabiici ah oo kuwa badda ah oo kala duwan. Sida ay Somaliland u lahayd khayraadyo fara badan oo maxay kala ahaayeen? Khayraadyo fara badan oo ah kuwa natural ah ay ka mid ahaayeen agriculture-ki, ay ka mid ahaayeen mining-ki, ay ka mid ahaayeen livestock-ki, ayay waxa ay leedahay oo kale marine resource, khayraad badeed.
oo ka mid ah khayraadyada dabiiciga ah. Hadaba khayraadkan badda inta badan waxay nuuga faa'iideysanaa waa dhoofin iyo soo dejin. Laakiin khayraadka badda ee xayawaanka ku guda jira sidii loogu talagalay ugama faa'iideysano. Waa in yar oo kalluumaysata ah aan badnayn un baynu ka faa'iideysanaa kalluumaysiga. Laakiin inta badan dekadde oo adde badi ayaynu uga faa'iideysanaa export iyo import. Hadaba fishing kuma soo qaadanaynaa oo khayraadka badda ka mid ah. Fish waa maxay waa kalluunka waa kalluumaysiga fishing. The most important hadaba ka ugu weyn in the marine resource ee khayraadka badda in Somaliland waa maxay waa fishingka. Kalluumaysigu waa ka ugu weyn khayraadka badda markaynu leenahay. Fishing in Somaliland hadaba kalluumaysiga Somaliland is very rapidly korot aad ayuu u kordhayay in the coastal towns magaalooyinka xeebaha in Somaliland ee Somaliland such as ay ka mid yihiin Berbera, Las Qoray, Seyla and others. Kalluumaysigu Somaliland aad ayuu u sii kordhayay sanadadii dambe magaalo xeebeedyada ay ka mid yihiin Berbera, Lawyado, Seyla iyo qaar kale oo fara badan. The Red Sea, Xeebsoor and Ximire waa shirkado yaryar kuwan aynu sheegayna. Is a few local fishing companies waa shirkado aan waaweyneyn which are located kuwaas oo ku yaala ama dhaca in the port town Berbera magaalada dekadeeda Berbera. Qaar kalena way jiraan kalluumaysato kale ama shirkado kale oo kalluumaysi ah laakiin saddexda ugu waaweyn ayaa saddexda Red Sea qolada la yiraahdo iyo qolada la yiraahdo Xeebsoor iyo qolada la yiraahdo Ximire waa qolyaha ugu waaweyn sababta aynu u sheegna. Laakiin way jiraan qaar kale oo kalluumaysata ah oo aan shirkado. The aquatic animals hadaba xayawaanka ku dhex jira badaha in kuuri waxa ugu weyn fish waa kalluunkii whales waa nibirigii sporage waa nooc ka mid ah kalluunka oo isagu aan kalluunka kale oo kale ahayn buushbuusha. The fish and animal hadaba kalluunka iyo xayawaanka kale cod ee lasoo qabto can be used waxaynu isticmaalaa for commercial purpose qaab dhaqaale. Waxaan leenahay qaab dhaqaale inuu isticmaalaa waa maxay waa la iibiyaa laakiinse iibka aynu iibinayno dee kama iibino dabadaha laakiin waxaan ka iibinaa waa localum waay halkaa waxaan kaga gudbaynaa marine resource-keen ka soo qaadanay ugu muhiimsanaa kalluunka oo ah ka ugu badan ee la isticmaalo ama fishingka oo ah qaybta ugu badan ee laga isticmaalo oo ah kalluumaysiga khayraadka badda. Khayraadka badda wuu fara badan yahay laakiinse khayraadka kale ee badda inagu sidii loogu talagalay ugama faa'iideysano. Waxaan u gudbaynaa transportation and communication. Transportation ma kalena haa waa gaadiidkii waa nooc isgaarsiina waa isgaarsiintii laakiinse waa maxay inta badan uu yahay transportation-kaasi waa gaadiid ahaan ma kala sheegayo waa gaadiid ahaan iyo wixii hoos imanayay oo ah wadooyinkii gaadiidkii la raacayay ama ha noqdaan qaar bayfuuda ama ha noqdaan qaar baykaar ama ha noqdaan wixii badda marayay oo dhan ha noqdaan all of them kala isku daray lahaa transportation. Communication kuna waa isgaarsiintii oo isgaarsiintu waa tii isgaarsiintu waxa weeyaan iyadu waa tii ahayd by internet ama ha ahaato by letters ha ahaato by stories ha ahaato all of them ayaa la isku yidhaahdaa communication. Transportation is act moving hadaba transportation hadda inoo sharaxno transportation is the act of moving goods and people from place to another from place to place. Transportation-ku waa moving waa socodka ay isu socdaan alaabihii iyo dadku meel inta ka tagaan meel kale tagaan. Tusaale ahaan Hargeysa ayaa laga tegay waxaana la tegay Booramo oo kale waa from place to another place. In the absence of real system in Somaliland the island and the overland transport hadaba marka aynu Somaliland ka hadlayno ma laha hab tareeneed ama wadooyin tareen ama ha noqdaan qaar dhulka hoostiisa maraya ama ha noqdaan qaar overland maraya. Hadaba resulti sababtaasi waa ta keentay inay successful roundis ay yeelato Somaliland wadooyin waaweyn ama wadooyin aan laga maarmi karin network kuwaasoo isku xidha the extent of its thousands of kilometers kumanaan kilometer. Somaliland haysata Somaliland waxay haysataa roundis network extent wadooyin isku xidha oo fidsanaan markaan leenahay ballacooda ama dherarkoodu yahay 8770 kilometers 8770 kilometer out of which 770 kilometers hadaba 770 kilometer oo ka mid ah arbay fatroundis waa wadooyinka la yiraahdo waa wadooyin dayactiran
ووضعين ضيع ترى ما كان لنا هوا محوا وضعين لامية أن إير توسنت سدية تكون كلنا سدية تكون كيلومتر كلنا أرض إيرس أن غراف روندس وحويان يو وضعين أن ضيع ترنين ما كان لنا وضعين أن ضيع ترنين ومحاي ووضعين إيرس أهو أب مال بنان مرة وبنان وأنا هينون وحق بابورته أما جديد كي وحيا ليه يقار غراف له أه محاي كل السمية اللي يرها قاتشي أو أه شيء أما الرفع تبي في الروندس ودوين كان لنا هو اللامي لينكن تا تونس واحد يسكون حول المجالوين كا وفي بورما مجالة بورما هرجيسة بربرة برعو عينابو أن لاس عانود واحد يسكون حول المجالوين كا هو وين وأنا وددا إن هنا وددا هالبوله ووددا من بورما كتما دا إلا إيوه لاس عانود تكتا إن أونلي أنت أربن هذا عمرك إنه كهذا لين مجالوين كا جوده هذا بي في الروندس إن سومالن سومالن مجالوين كا جوده هذا أيوم بقى ودوين كان ليه هذا ووضع لامي يا موضع دا يعترن لكن سميلها كبحسن مقالوينك مالها محيليهين وودوين رفع وهي هذا transport industry consists of individual transports and small range of agencies هذا بشر كذا أهان ما إن كذي دهن ما transport أهان ما كان سميلنا كهذا لينه وح أي استعمالان individual transports وإسوس وين وإسكارسين كل كلية وحاجة كهديت كنا كهاد لنا يا وانديفيتشوال بابور وانديفيتشوال بابور هو آه إنه قفكو كل جيكو جن عصده أما كل جيكو شقاستو يا اسمال أتن سيسو آه معي شركة ضيرير لايك بريه قلبات سعادة قريها سيكم ديهين درون نتوك هذا هو دوين ك إسكلاسفايد وحلاك على سارة the primary secondary and rural feed arounds صدق إحنا النوع هذا دوين كلاك على سارة ومحي و primary و primary و ودوين كيرير و كوين اللهين و ودوين أن لا ضيع ترين يا secondary يوم حياة ودوين كلامي جاه ودوين كواوينا إيه هالبولها أن رورا في درس و محي كواسنا ويان و ودوين كان أه يجو ودوين كرفقة أما هالنقطان قار ميجا تجية أنت بدل ودوين كان تجت ودوين كام ميجا أو أه أما رفع هذان أما ملبنانو ودقارجوس كمر ها هذا أما وددي ود لغتي ها هاتو وهي هي models of transportation هذا بقايبه أو قايب سمو transportation كو هذا واحد أو قايبنا نعم models of transportation واحد الله قايبنا يا جديد كي ولان transportation صدحنا ينو قايبيننا لان تر مودلز اوف ترانسبورتيشن كا ولان ترانسبورتيشن هو جديد كدولكا اما هو ترانسبورتيشن كا دولكا هو جديد كدولكا يا اير ترانسبورتيشن او اه جديد كا ايركا يا ووتر ترانسبورتيشن او اه جديد كا بدها لان ترانسبورتيشن كني لا بايوسي كلا قايبسما لكن سينا نغو حنا كسو قادانينا روندسكي او اه ودوينكي تايبس اوف ترانسبورتيشن ما models of transportation قايبها إسكارسين تما جديدك صدق بينو قايبنا ولا transportation إنه واقع إسكارسين تا دولكا والروندس كون خساق على الروندس كله إسكارسين تي دولكا to the roundis مركب هذا بقول نمانا إنه ودوين كتير كلو إن كان نمية سومالن has roundis roundways سومالن وحلا هذا هاي ودوين these roundis هذا ودوين كاسي are backbone وحاي لفتبر ويهين كوريس transport in سومالن وحاي لفتبر ويهين alaabadi in alaabadi la qaado transportation key alaabada iyo dadkaba ama waxyaabahi kale la qaadayayba truck marka in laan hayo maxaa truck magaciisad ka garanaysaa waa baabuurta waaweyn ee xamuulka trucks are still baabuurta waaweyn hadaba xamuulku the most used transport waa kuwa ugu muhiimsan ee isticmaala almost had iyo jeer transportka air transportation waa scarcity erka ama
waxa weeyaan air transport air transport markay un leenahay waxa weeyaan waa airki waa air wad garanaysa waa hawadi transportna waa maxay waa gaadiidkiidi Soomaaliland has Soomaaliland waxa ay leedahay airports airbodyo in the country wadanka ah bus kuwaas oo ah domestic domestic waa maxay waa local and iyo international iyo qaar caalami ah water transportation iskaarsiinta biyaha ma bada Soomaaliland hadaba Soomaaliland roadal bay Gulf of Aden Soomaaliland waxa ku xeeran gacanka cadmeed so water transport hadaba biyaha socodka biyuhu is quite promoting in Soomaaliland waa ka ugu caansan hadaba marka aynu ka hadlayno water transportku waa ka ugu caansan Soomaaliland waa inta waxaan kaga tagayna transportka communication ka baynu galayna waa maxay communicationku is a process waa hab transferring kaasoo la isugu gudbiyo or exchange ama la isku dhaafsado information warar among the people dadka dhexdiisa waa hadaba communicationka dadku isku dhaafsanayaan wararka dadka dhexdooda ah waxaa ka mid ah emailiski telefooniski letteriski radioiski tv-yadii satellite-ki hadaba marka aan leenahay emailiska iyo telefooniska iyo letteriska marka communicationka la kala qeexayo ama la kala saarsaarayo wuxuu ku jiraa qaybta la yiraahdo personal communication tv-ga iyo radio-ga iyo satellite-kuna waxay ku jiraan qaybta la yiraahdo mass communication bus hadaba transportation and communication hadaba labadan gaadiid aynu midna nidi waxa weeyaan waa gaadiidkii labadoodu way iskaarsiin laakiin mid waa maxay iskaarsi transportation-ku waa iskaarsiinta maxay waa gaadiid ahaan aan iyo communication oo ah wada xiriiridii are complementary of each other midba midka kale ayuu ku xiran yahay oo kama maarmo but they are also inta badan act like substitutes of each other midba midka kale ayuu xiriir la leeyahay for example haddaan tusaale soo qaadano if you can email requiring information to client haddaad doonaysaa inaad qof u dirto email it eliminates to need to travel to go him tusaale ahaan haddaad imika qof u dirayso email uma baahnid in aad u tagtid waayahay guud ahaan baanta waxay noogu dhamaaday casharkii maanta iyo chapter-kii waxa aynu qaadanaynaa assignment-kii chapter-ka assignment-kan waad ka soo shaqayn doontaa link baan kuu soo dhigi doonaa qaybta wasaaradda waxbarashada aad jawaabaha ku soo dirtid ana adigaga heshid haddii su'aalo kale jiraan haddii information kale jiraan aan soo samaynayo assignment-igu hadaba waxaan su'aalahan all this question waad ka jawaabaysaa waxba kaba tegaysid su'aasha kood waxaa lagu yidhi describe the types of natural vegetation found in Somaliland waxaad qaybtaa waxa aad qeexdaa natural vegetation-ka laga helo Somaliland natural vegetation-ku maxay ahaayeen waa khudaaraha kala duwan ee dabiiciga how many natural region baa lagu yidhi imisa gobol dabiici are there in Somaliland ayaa Somaliland ah name them tax ama wada sheeg how many countries imisa dal does Somaliland have ayaa Somaliland haysataa international boundaries oo la jaara su'aasha afraad waxaa lagu yidhi what is the total area of the republic of Somaliland waa maxay beedka dhulka Somaliland su'aasha sanaad waxaa lagu yidhi write down waxa aad qortaa the types of farms noocyada beeraha in Somaliland ay Somaliland leedahay su'aasha lixaad waxaa lagu yidhi Somaliland has coastal line Somaliland waxay haysataa bad dhererkeedu yahay 850 km however hadaba say doonta ha ahaatee fishing kalluumaysigu is not main economic activity maaha dhaqaalaha ugu weyn in the most hadaba Somaliland ee dalka Somaliland by using adigoo hadaba isticmaalaya your knowledge aqoontaada explain the reason sharax sababta waa qaybtan kale waxaa lagu yiri complete dhamaystir the following table shaxna soo socota with the right information adigoo sheegaya information saxa about Somaliland oo ku saabsan Somaliland waxaad sheegaysaa to koowaad latitude-ka iyo longitude-ka talabaad waxaad sheegaysaa climate-ka ta saddexaad waxaad sheegaysaa rainfall ta afraad waxaad sheegaysaa population-ka Somaliland ta shanaad waxaad sheegaysaa area-da Somaliland ta lixaadna waxaad sheegaysaa topographic zone qaab dhuleedka Somaliland su'aasha u dambaysa draw baa lagu yiri map waxaad sawirtaa map-ka of Somaliland on indicate
waxaanad ku sheegtaa the positions meelaha ama meelaha of the following natural regions ay ka dhacaan goboladan dabiiciga ah waa coastal plain gobolka la yiraahdo inuu naqaanay guban iyo golis range mountains inuu naqaanay silsiladda buurada golis iyo nugaal faal inuu naqaanay dooxada nugaaleed guud ahaanba inta waxay noogu dhan chapter-keenna sanad hadda waxaynu ku soo qaadanay koo waxaynu ku soo qaadanay geographical location area and climate waynu soo sheegnay geographic-ga location-ka Soomaaliland area-deeda iyo climate-geeda kalabaad waxaan ku soo qaadanay topography of geography aynu sii kala saarnay five natural regions ta saddexaad waxaan ku soo qaadanay political regions of Soomaaliland gobolada Soomaaliland ta afraad waxaan ku soo qaadanay economic activity of Soomaaliland aynu sii kala saaray saddex dhaqdhaqaaq dhaqaale agriculture-ki iyo livestock-ki iyo marine resource-ki waxa kale aynu ku soo qaadanay transportation and communication guud ahaanba chapter-ka intaas ayuu inoogu idil yahay waxaan idinkaga tagaya asalaamualaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanada macalinka waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanada macalinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahsinino waawan mayno warwareegi mayno